بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله وافنتا دعوته كينيا سوماليا كدحي او مدوين كدن بسو حماناي ويجران ان ليس كسو اوغي دولد فدرالك سوماليا سفير كيدا فديو قرام الميدوغي ابو كربال وحو سكيورتي كونسل كو غودبي دعوت كدنا دولد كينيا سو كو ايدين ان كينيا اي فرغلين بان اي كو هايسو سوماليا Kenyan kana sidoo kale iyagu ka dabartamay ee intaasii dhinacooda iyagana ay daawad iyo ka wadaan marka waxa moodaa in xaaladda Kenya Soomaaliya ka dhaxaysa ay marba marka dambeyso ay si karan qaadanayso waxana ugu dambeeyay dacdo ciidamada Kenya deeradeedu ay ku burburiyeen xarun ay lahayd shirkadda Hormuud dad maaragtay reemiyana ay maaragtay barkood ay dibadda kasoo gaartay oo qaray dhinteen dabay dhaawacmeen duqeyn muqaasi ay dhacday sida la socotay dhinaca kalena ciidan markaasi Cabdirashid Janam uu wato iyo Maxamuud Saiid oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyagana waxay muddooyinka ku sugnaayeen xadka Mandera marka xiisadu sidaas ay tahay dacwooyinku sidaas ay u socdaan marka waxa moodaa in ay marba marka ka dambeyso ay sii karar qaadanayso waa gartay marka een qoraalkan ay dawladda Kenya ay gaarsiisay een safaaradda Soomaaliya een ama ambassadorka ay u dhiibtay waxa ka horreeyay qoraal ay horay ay u dafirtay oo een Soomaaliya ay uga dacwoonaysaa Kenya marka labadan qoraal een maxay ku kala duwan yihiin maadaama ay dawladda Kenya ay tiri qoraalkii hore ee dawladda Soomaaliya wax sharciiga waafaqsan ma aheyn lama soo gaarin ninka xogeyaha joogtada ka ah wasaaradda arrimaha dibadda statement noocaas soo saaray oo uu kaga hadlay uu leeyahay maba arag waxna soo gaaray ma jiro laakiin arrin ay dirsareysa oo tahay oo Kenya safaaradeena hadda markay gaarsiinayso waxay tahay dhacdadan hadda jirto oo markaasi Kenya ay arkayso in maareynta lagu eedeyn karo oo ama qaramada la gaarsiin karo ama xataa gobolka la gaarsiin karo IGAD African Union ka inta badan laakiin Security Council-ka waayada ugu sarreysa qaramada midoobay oo 15 dal gaar ahaan 5 wadamada adduunka ugu awood badan ilaa awoodda maadaama la gaarsiiyay intaas iyadu ka hortagayso ay dacwadan iyadana ay marka safiirka u gudbisay marka adigu waxay maaragtay inta badan waxa dhacdo dalalku marka ay arrimahaas oo kale ay isku hayaan in qolo walba isku dayayso in ay markaasi ay iyadu yeelato garta marka ayna ka hortagto eedeynta ay marka dalkaas ugu soo jeedinay marka arrintu ma aha arrin hadda sahlan meesha ay gaartay iyo mar haddii Security Council-ka la gaarsiiyay waxay ku noqonaysaa culays badan Kenya inkastoo maaragtay marar badan ay la isku dayay in dadaal badan dhinacaas looga hortago oo Kenya iyo Soomaaliya maadaama ay laba dal oo darisa oo maxaan ku yiraahdaa mandaqada ku wadayaal ay yihiin dowladda runtii waxaan anaga dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay muujisay dulqaad fara badan oo ku aadan in Kenya ay si caadi ula mucaamishaa yeeshee waxaan moodaa in markan ay marxaladdu aanay fiicnayn oo meel xun ay marayso marka eedahan dambe ee hadda soo baxaya iyo dacwadii hore ee maxkamadda caalamiga ah taalay waxba isu dhimayaan mise waa iskaabayaan markaad fiirso labada dal dacwadaha ay kala gudbinayaan oo golaha ammaanka ay u gudbinayaan iyo midii hore ee maxkamadda qabyada ku ahayd waxba shaqo iskuma laha dacwadan Security Council-ka waa dhacdooyin hadda dhacay oo waxaan ku jiraa sida hadda weeraradii ay maaragtay yaan dowlad lagu eedeeyay Kenya in ay maaragtay kusoo qabtay xadka Soomaaliya dhinaca kale faragelinta dowladdu waxay kasoo saartay lafteeda qoraal oo arrintaas ku saabsan inay faragelin toos ah ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha kale ee amniga intaba marka waxba iskama qusayaan dacwadaasi waxay taalaa maxkamadda adduunka ahayd wayna socotaa muddada unbaa dib loo dhigay waqtigaas juun oo bisha juun ee soo socota oo dhowr bilood ay ka harsan tahay tanna waxay kaga duwan tahay tan waa mid taala loo gudbiyey hay-adda ugu sarreysa ee la yiraahdo Security Council-ka ama golaha amniga ee qaramada midoobay 5 dal ee adduunka ugu waaweyn ay maaragtay inta badan ay awoodda ku leeyihiin oo wadamada la yiraahdo veto power iskale ama awoodda diidmada iskale marka waa arrin meesha ugu sarreysa la gaarsiiyay marka iyaduna ku dhowey rafanaysa oo waxay isku dayaysaa inay
rabayo in dadkuna ay fahmaan in caalamku maanta uu aad u horumarsan yahay. Waxaa jira satellites, waxaa jira waxa la yiraahdo intelligence ama report oo la heli karo dhacdadii waqtiga dhacday, ciidanka sameeyay, wax walba information ku dhan la heli karo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo dunidu way shaqaysay, yani safaaradaha wax kale ma qabta, waxay ururiyeen xoogaha kala duwan ee marka labada dal haddii waliba ay markaas cola jirtana waa in xoog badan safaaradda marka Soomaalida iyo safaaradda Kenya lafteedu iyadana way saasay u raadinaysa. Marka waxaasoo dhan waxa ka sarreeya awoodda oo teknolojiga caalamiga ee maanta adduunku waxa lala socdaa dhaqaaqa kasta. Midda kale safaaraddu wax kale ma qabtaan, waxay ururiyeen xoog kasta oo wadamadaasi ku saabsan. Hadda iyagoo jooga dalalka kale u jooga wadamada waliba super powers ka la yidhaahdo uu ka mid yahay Mareykanka, Ruushka ka mid yahay, Ingiriiska ka mid yahay, Faransiiska ka mid yahay, China ka mid tahay, waxay ururinayaan dhacdooyin kasta way la socdaan. Marka arrinta la yimaado oo ay noqoto in arrintaasi dacwad ay ka timaado, dhacdooyinka dhana la isku soo ururinaya, markaa kadibna waxa waaye iyadoo inkastoo ay meesha ku jiri karto in danag walba dana gaaray markaasi wadamadaasi ay ka yeelan karto, haddana waxaa jira wax aan la qarin karin. Waxaa moodaa Kenya inay muddo maaragtay arrintan ay ku lug lahayd, fargelintan ay ku lug lahayd dhinaca kale, arrinta ku saabsan maaragtay xadka hadda oo iyadana soo xumaatay. Marka waxaasoo dhan marka laysu geeyo dunyadu way fiirinaysaa, way urunaysaa. Marka cidda markaas ay u arkaan inay qaldan tahayna, waa kulley waxaan u malaynaa in maaragtay culays lagu saari doono in arrintaasi ka noqoto. Marka waa arrin aad maaragtay xasaasi ah, waa mar haddii ay labada dardaras yihiin waxayna keeni kartaa haddii ay sii socoto in isku dhacyo iyo dagaal keeni kartaa. Marka waa arrin aad maaragtay culayskeedu leh. Waa gartay. Marka dowladda Kenya hadda waxa ay ka mid tahay sida aad la socotid ba ambassador ee dowladaha ay ciidamadoodu ay gudaha Soomaaliya dhinaca nabad ilaalinta ay ka joogaan. Marka haddii dhinacaasna loo eego iyadoo in badanna sheegtay inay qaxooti fara badanna hayso dhinacii amniga Soomaaliya ay ka taakulaynayso, haddana eedihii isjijiidkii ay halkooda taagan yihiin, ugu dambeyn arrimaha xuduudaha maxay ku qaatumaysanayaan bay aragtidaadu kula tahay? Haddii aanan beesha caalamka gaar ahaan wadamadan hadda aan kuu sheegay golaha amniga qaramada midooday aanay go-aan cad ka qaadan oo aanay tilmaamin xaaladaha markaasi iyo cidda markaasi gardarada leh oo aanay culays waliba awoodi lahayn iyagu ku saaraan marka dalkii loo arko in arrintaasi uu isagu maaragtay uu gardarada leeyahay oo hawshaasina uu isagu ay mas-uul ka noqonayo, culayskaas haddii la saaro waxaan isleeyahay way degi kartaa. Laakiin mar walba waxa weeye xaaladdu hadda waxay ku xiran tahay sida labada dal looga jawaabo. Waxaa la socotaa in shalayto ay ka laabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo laga soo doorto mandaqadan la yidhaahdo Northern Eastern ama waqooyi bari Kenya oo ay dad badan oo Soomaali ay ku nool yihiin xildhibaanadii masala jiray ayaa yimid Soomaaliya xamar Muqdisho kasoo degay, waxayna la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii sida ay caddeeyeen xildhibaanadu si fiican madaxweynuhu u wada hadleen iyagoo markaas haystay mandate ama talo ama fasax ay ka haysteen madaxweyne Uhuru Kenyatta. Marka arrintaasi si weyn looga hadlay, sida labada dal ay maaragtay arrimaha amniga saakashan lahayn wax laga hadlay, Clinton kulli madaxweynuhu waa kala hadlay. Waxaasoo dhan marka waxay ula noqonayaan xildhibaanadu in ay la kulmaan iyagana madaxweynahoodii. Marka arrintu ma aha arrin sahlan. Hadda moodka xitaa ama dareenka ka jiro Kenya lafteedu aad yani u ruur gelinaysa dowladda Kenya, sababta waxa weeye xildhibaanadan waa xildhibaano Soomaali ah, waa mandaqad oo maxaan ku yiraahdaa waqooyi bari waxa ku nool dad badan oo Soomaali ah, way saameyn xoog leh ku yeelanaysaa dowladda Kenya. Marka waa runtii dadaal diblomaasiyada la dhihi karaa iyada lafteeda in horta la qanciyo oo dadka mandaqada ku nool inay yihiin Kenya inay ogaato in dad Soomaali ay yihiin ay taabanayso waxa Soomaalidu maaragtay lagu sameeyo. Midda kale waxa muhiim ah, qodob muhiim ah oo rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay dadka deegaanka ku nool iyagu ma rabaan colaad, ma rabaan labaday rabaan. Marka haddana waxaa arkaysaa in colaad ay ka bilaaban karto xadkaasi Mandera iyo Belag Hawo. Taas marka waxay saameynaysaa meesha haddii lagu dagaalamo oo ciidan ay ku dagaalamaan
waxa imaanayso in dhibaato badan dadka rayidka ay ka soo gaarto iyagana marka waxay midalan xilbanaadu shacabkay midalan dawladda Kenya way ku baaqeen qodayashooda way hadleen in ay nolol rabaan oo inay doonin in ay noqdaan eeg dagaal inay noqdaan marka walaashiyo badan arintan ma aha in mid Soomaalidu yani kaliya ku koobnaanayso laakiin waxay yani saameyn ku yeelanaysa Soomaalida kale ee ku nool wuqooyi bari ee Kenya ee ku dhex Soomaali ah mid kale Soomaalida ku nool Kenya walaashii lafteeda ku leeyahay haday tahay ganacsi haday tahay dadka ku nool dad fara badan ku nool marka arintu ma aha wax sahlan ma marka qor badan tahay labada dhinac ay xalliyaan isla markaasina ay iskaashadaan maadaama laba dal oo daris ay yihiin oo mandaqada ku wadano waa garta ambassador Cabdiraxmaan Dinaari in dawladda federaalka Soomaaliya lafteedu ciidamo fara badan ayay waxa ay geysay xuduuda Kenya ila leedahay Soomaaliya gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo in horeyna in gudaha Kenya waxa ugu jiray ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan marka arintaasi wax lug ah ma ku leedahay iyo dawladdu iyadoo ku raad joogta ninkaasi in ay doonto hadana in dawladda Kenya ay arintan ay soo saartay oo caqabadaha ina hadii aad u fiiriso Abdullahi waa ku leelahay sababtoo ah waxa waaye mar hadii xadka uu ka soo gudbay oo gudaha Soomaaliya u yimaaday dabcan way saameynaysaa haddana meesha uu hadda joogana waa xadka kale oo Kenya horta saameyn noocaasi dhinac way ka leedahay oo dowladda Soomaalidu waxyaabaha ay yani tabanaysay tahay midda kale dowladda Soomaalidu waxay u gudbisay codsi hay-adaha waxaan ku jiraa booliska adduunka oo Interpol oo kale iyo hay-adaha kale oo markaa ku shaqabalay oo iyadoo markaasi yani dawladda Kenya ka dalbaysa in loo soo celiyo maadaama uu Cabdirashiid ay dawladda federaalka ku eedeynayso inuu inta ka baxay xabsiga ka fakaray isagoo kiisas iyo wax loo hayo marka arrintaasi saameyn noocaasi dhinaca kaga leedahay laakiin waxaa moodaa in siyaasado kale oo maaragtay labada dal ay diyaarayaan inay meesha ku jirto oo Kenya ay iyaduna lafteeda dhinac uga jirto waxa iyadana markaasi saameyn ku yeelan karto arrinta dacwadda kiiska badda oo ay dhici karto Kenya inay rabto inay barashax ku saarto dawladda Soomaalida in ay arrintaasi ay muuqifkeeda wax ka bedesho marka waa arrin siyaasadeed oo aad xasaasi u ah runtiina u baahan in si degan oo xisaabtan runtiina waxa uu dawladda federaalka Soomaaliya waa ku amaana waxaan ku amaana sida ay arrinta Kenya mar walba u handal garayso ama deganaashaha noqoto ama siyaasadaha kale ay isticmaasho dulqaad badan ay ka muujiso adduunkana way garaan in dawladda Soomaalidu ay dulqaad badan Kenya u muujisay iyadoo ilaalinaysa dana fara badan oo ay ka mid tahay dadka Soomaalida hantida fara badan ku leh Kenya iyadoo ilaalinaysa darasnimada labada dal ka dhexaysa Kenya marka waxaa laga rabaa iyada dhinaceeda